ليف جود افيليت بنفيت ما حد فائده كجرا افيليت هان هذا ما وش قيس اون ممبر كاهي او شركه دان باك اوفيس كذا نستعمله او لعقت ام سنه كاما بيش ام بحنا ما هي تاي فائده كجرا كو وحاد يلسا بيزنس سنتر و 3 ريبليكيت ويب سايتس ورتو وحاد يلسا باك اوفيس بيزنس سنتر كاغ و باك اوفيس كاغ او اتك معمولي تحفيز كاغ كاسو له سدح ويب سايت ويب سايت كوواد وميد كدت كعسوميسا او فيديو غله او لاند بيج كا او انفورميشن كي اي فيديو كي اللينكي او كعسومي لهيت اي كوود قورين سبونسر كا لبا وحي يلنسا ريتيل لينك ريتيل لينك كا واحد او فايديس كرتا اناد او ديرتو ددكا كشقي ميلا حرومها فيتنس كا ددكا كشقي سبلمنت كا توكامد علابا لو ييبيو واد او ديرسا واحد توشينسا لابتا اي هاين ليجود سيدي كل دوينتها قيمة شركة هاي كل دوينتها كواليتي إلا ذا وهي قبطه وحلاقي يا بقى ده كاس حرام جيم كم تكامل النوع عصب لما تيجي له قيمة قالية إني كي يفسدان شركة ذا كله إيش لسيم بروكتي على توسيس مر هذا توسطه وهاب كماركت كأوسط مالين مر هذا توسطه قيمة هين يا بتي أسميت هاي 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 أنا إلا ذا هاي وحصور تقلقه إني كي يفسدان لينك جاك تاس أو توسط ميكر تكوميشن سيلس كاي حكا ريتيل كانوا كرو كاي كرو ان قابكا اشقي سنه سنه اوف لاين اون لاين وي او ما تقانا واحد شروط لو خيراي ما جرت 24 hours تا ترينين اي زوم اي 10 جوقته او ويكلي اسو غلا اي ليدها ليف جود قف كاستو او دلعه او هرمر سمينا ليف جود وها لو شيغا زوم ويكلها زوم ككلا او بيشي دعه او اي قبطان أفر تقف أي أسرة الشركة دا وأستيد سوم حالة دا مركز كمبري ومرايو بشاس إن تقف أسوا حراطي دق ألهان متقانا ماشي إيجارين متقانا وفصادي دا عالم لسيد ديوانجلي رانجين كأي دافين الشركة دي كغور ري سوقة وحاسو دانا لوشيغا وأبديت كنو عسا لوشيغا مركز زوم كو مهمسن وحكلاسو عكرتو وكواس نكست marka meeshan aad muhiim u tahay in lix nooc ay horta lacagtu bixisa live good and laba kun 47.5% bishii inaad ka sameysa waa wax suurtagal ah waliba adoon dad keenin hoga meesha lagu wareer meeshan waa aniga mid wax ka soo horjeeda oo ah taas oo aad moodo Soomaalida ku soo biirtay priyi dambe iyo dadkii cusba in wax loo sheegay konton dollar bihi bisha koowaad 2000 ku soo dhaceys waa qalad meeshan forex ma aha bitcoin trading ma aha ma fahant meeshan waa affiliate system waa konton dollar inta la bixiyo 2000 hore ay ka soo boodaysan meel ay ka jirto male hadii adiga aad shaqeyso oo dad noqon qof suga ah in ay soo dhacaan سي فود او دغدغ ايا لعق سوينسا وا فيري فاست هدي اترتو او اودين ان انا دنا كينين 2000 ماشي انا كايشو مركزتا سيستم كان بلاو الا دمات وا ميد سخره وا باينري سيستم ماتريكس كان حوسه ميسه وا توبدر لكن طريقهان اي وقتهان اسكو سو غارغاريس حرق اسكو ديغ حرق لا اسكو ديبايو كلا واي صالحان ماركا مادام ادغو ادمانت كسو بيرتي anna sadax bilood aan ku soo biiray isku matrixkeena isku waqti mubaxsamay meesha lagu wareeray meesha aniga hadda sadax bil koor ku soo biiray waa kaaga horeenaa matrixkeena mubaxsamay sababtoo ah wuxuu iga soo daadanaa matrixka applynada aniga iga horeey xilligaas barko ayagu u soo buuxsamay ayo aniga soo gaaraya aniga adiga sadax bilood aan u dhaxeys imis qof aan u dhaxay karta waxaan u dhaxay karta 2000 qof waxaan u dhaxay karta 5000 qof waxaan u dhaxay karta 10000 qof ma fahmiisa dadkaas adiga ka horeey markay u soo buuxso matrix ayuu adigaan ku soo gaaraya marka si fudud ha ugu fakirin in 2000 ciyo ay ku soo dhaac lix bilood ay qaadan karta hal sano ay qaadan karta laba sano ay qaadan karta shan sano ay qaadan karta runtii in isku sheegan fiican ma fahan laakiin the best way adiga admission lacag u sameey karto waxa waye adigoo suganay in matrix ku soo gaaro at the same time waxa isku dayda inaad team kaaga dhisto waan iska fududahay marka hore adiga isku day inaad laba qof keento oo darajada bronze gaarto
qofka aad keentayna aad barto inuu asagana labadiis keeno, asaga qofkaas laftigiisa qofka kale uu keeno uu labadiis keeno, waxaa sahlanaana marka habka loo shaqeynayo. Haddii laakiin adiga breshara isku saarto oo dhaha dad ma keeni karo, dadki way iga diideen, xoogaa waxay noqonaysaa in wixii ka hor yimaadaan ama aad nacdo ama culays ay kuu noqoto. Sawirka ay kuu muuqdana uu ahaa 2000 bishi kood ay kuu soo dhacayso. Marka taas maskaxda laga baabiyo, waxaan si buuxda u caddaynayaa inay qurux badan tahay laguna horumari karo habka leadershipka. Anigu kuma dhahaayo bishi kood 20 qof keen, kuma dhahaayo mataqaana 30 qof keen, bishi dhan 2 keen. Awooddaada haday tahay intaan, haddii ay ka badan tahay 4 qof keen, qofka aad keentana sidoo kale u tababar. Waa xaqiiq ah tiimkaaga si fudud inuu daamin ku gaaray adigoon fahmin, adigoon mataqaanaa wax culays dareemi ma fahmaysa, laakiin haddaad culays ka dhigto wixii culays noqonaya. Marka taasaan ku dhiirigelin lahaa in aad loo fahmo meeshaas 2000 aada loogu wareeray, su-aal badanna way ka timid. Waxaan u malaynaa hadirta in meeshaas xoogaa aan ka liirgeliyey. Ha noqon spill waiter, spill creator noqon. Adigoo awooda inaad tiim dhisto, ha sugun tiim Maxamed Barre iyo Siraji iyo Fuusiya iyo tiim Miller iyo mataqaanaa rag ugu sii sarreeyay oo karikarsal markay soo daataan ay kusoo gaaraan, because 6 bilood kugu qaadan kartaa, 1 sano kugu qaadan kartaa, 1 sano 8 bilood kugu qaadan kartaa. Before that, laakiin adiga tiim dhis, create grey your own team, darajada sida lagu gaaraayo bar, ayagana tiimkooda dhisaano. Taas waxay kuu sahlaysaa lacagna inaad ka samayso matrixkaaga active inuu ahaado. Next. How to become an affiliate member. Tan waa soo dhaafnay aan seena. Haha, sorry. Affiliate waxaa ku noqon kartaa marka aad isdiiwaan geliso oo sponsorka ama qofka ku casuuma linkigiisa aad isticmaasho, waxaad bixinaysaa one time. Maha saddex jeer maha, one time ayaa $40 bixinaysa. Afartankaas dollar waxaa laguu furaya back office. Maaha kiro oo websiteka lagaa kiraysta, maaha tii sanadka. Waxaa active lagaaga dhigaya inaad maamulato xafiiskan, afartankaasa lagaa qaada. Maxaa la socda marka? Plus 995 per month membership. Xafiiskii laguu furay muddo bil ah inuu active kuu noqdo, waxaa lagaa rabaa 9.95 oo bishi ah. Haddii aad rabtana, waxaa ka dhiga 1 sano inuu xafiiskaas uu kuu furnaado oo ka shaqeysto oo adiga ka samaysato $100 basaan kaa xigta oo ah $99.95. Marka habboon qofkii awooda inuu sanad iska qaato, maxaa yeelay cilada iska imaan kara bishi, kaararkaaga lacag laga weyn karaa, ama inta ilowdaad meel kale u isticmaali kartaa kaarka oo lacagtii oon dhammeen meesha hadday ku jirto waqtigii la gaarana, waxaa laga yaabaa in cilada isku imaato. Ilaa hadda 20 qof, 15 qof ayaan ka xalinay adi Dr. Siraji Fuusiya cilada noocaas ah. Professor Maxamed Jaamacan waxaa u maleynayaa in dad badan oo noocaas uu arkay. Marka taa hal iska ilaaliyo membershipka, very important to us. Businesskan waa membership. Lacagta laga sameynayo marka laga yimaado, quality product ay ahaayaan marka laga yimaado, the most important waxa ah inaad ilaashato membershipka, inaad ilaashato kursigaaga. Ma fahantay? Marka Xaaji Baladra wuxuu dhihi jiray bacdaada dhuuqso. Meesha haddaad bacdaada dhuuqsan, waa laga bujinaa bacda. Haddaan kuu sheegaya. Next. Lixda way ee lacagta u bixiyaan, lixda waji ee lacagta ku bixiyaan waxay kala yihiin: midda isbuuclaha ah oo ugu horeyso fastiga ah, sida ogtahay Live Good marka member ka noqoto, isbuuca koowaad waxba ma la bixiyo, isbuuca koowaad wax payment ma dhaco, isbuuca labaad oo kamiisti ah ayuu payment kusoo gaaraya haddii aad team dhistay. For example, waxaan ka wadaa haddii aad 1 qof keentay ama 2 qof ama 3 qof. Midda labaad ood lacagta ka samayn kartid waa matrix commission. Matrix commission kana
أسعارنا وددك ممبرشيب كأنه قناعي العقد أم سند لها بحسنا أم مشينا تيم ممكن نساي أم بيشب بحنا أي ماتريكس كوميشن كاسو قناعي ماتريكس كوميشن كانوا كل حرية هاي ليفل هذا إذا كوكليهين جنريشن هذا كوكليهين جنريشن 1 إلى جنريشن 5 جنريشن 1 إلى جنريشن 6 هيرك إكليهين سكول عق بها مرك كوميشن من غرائن مرك ماشان فرصة في عنا كتجت وحان هابون إن التيم استمر كان إن لها هاي ودرجة في عن قارت ميت كلو very important تيجا واتنا مرك وماتشين بونس لابد هورا ميت أنا كسي في عن أو كسي هابون أو ليدر هو وين شركة مرك استيكها لا إن متقان لوسمرو وقت كده مرك لجارن أت لعق لوسمين for example أنا محمد بران هاي ماشان ليدر إن كهاي درجة إنه بلاتيم أما دائما نجاري أما جولد يا لكن العكس في أنا كسمي بشي بحي كان فوزية أنا محمد هان وحن كسمي أفر كون الدولار بشي أفر تكون 50% وحي لنا فوزية ماشين بونس كوي ليدر وين أضط كتيم وين بساي كوجر رانكينج كوي مركا ليدر سبورت كشو وحكى لك ما هذلان فاست كوميشن كان كما هلان ماتريكس كان كما هلان قضب كاس ميجين بونس ككل ودول سعودا وما هي لو تيم كلو دسايا ايو سي ايو درجه في عن لو غار تيم كا اودو يشو سي ام ماجين بونس في عن اسميس او فور اكزامبل بقول قف ان كان انيغا بقول قف 20 قف اما 30 قف ايا وهي نقطه دايموند او لاك في عن كسمه قف كستو لاك كسمه 50% هدو 10 دولار سمي شكرا له هدو 20 دولار سمي 10 له هدو 100 دولار سمي كنت كنا يلا marka kaban isaas ku xiran onad wogiisa loo kala horeeyo fursadahan ay badan yihiin way meshan okay sidoo kale waxa jira retail commission sida idin sheegay qofku wuxuu yeelanaya website retail ah linki retail ah oo back office ka ku jira retailkaaga wixii laga iibsado commissioner ku leedahay retailkaaga linkigaaga wixii laga iibsado commissioner ku leedahay sidoo kale waxa jira influencer bonus influencer yaa noqon kara marka productigan markii xarumaha la furo ee adduunka Soomaalka soo gaaraan yaa influencer noqon kara waa inuu qof inta xarun qaata productyashi ma taqaana ku xayisiya asagii ma taqaan xafiis ee u tahay xaruntii oo meedihi ku dhex jira oo social meedihi ku dhex jira dad badanna gaarsii kara awoodna u leh audience badan inuu gaarsii shirkadan dadkaasna ay ku soo biiraan ama boroodka ka sii ibsadaan oo customer han noqdaan ama member han noqdaan adigu waxa lagu qiimeynayaa inaad tahay qof influence leh ma taqaana hal abuur ah kambaniga dhaqaaqiisa iyo shaqadiisa qayb li wax leh meesha ugu dambeeso marka kashan back of skina ina aragtayra oo walaa to be refilled meel ay ku qoranta meel ah gududka waxa laga wada diamond pool ka oo diamond pool ayagu waxay ku sheegan leaderada waaweyn si bataqana aad kaftan u ah haddana lagu test gareynayo qof walba oo mise daagto ay tahay meel ajeeb ah for example waxay kaftan koodan wuxuu ahaa erayga ay u isticmaaleen and black in the cable for example qof gurigiisa jooga aan charger ka walwalayn ama battery inuu ka dhaco ina Soomaalida anagu waxa dhana tuba meel ugu jirto macnaha waa meesha ugu dambeysa waay kambaniga tuba dhex gashay adiga kambanigi weyna ee sales ka sameeyay oo intaas oo awood oo dhaqaale sameeyay ayaa share ku yeelatay waa kasoo gudubta diamond waa kasoo gudubta margin bonus waa kasoo gudubta diamond pool wixii sales ay sameeyaan ayaa 2% ku leedahay hadii diamond pool ka aad gaarto kambanigaana bishii uu sameeyo 10 milyan dollar 10 milyan dollar 2% ma qan qonaysa miiso qori kartaa okay for example kale ana waxa tusaale waxa idii sheegay sales code waa badanaya wuxuu u badanayaa sales code inuu heerkas gaaro maalinkan bilaabayney iyo haddirtan isku awood ma waa kaasa qori qori xisaabta meesha ku qorta
maalin kan bilaabaynay iyo haddirtaan isku dad mi imaan isku numberna maysan imaan marka awoodda uu ku socdo dadka kusoo biiraaya awoodda ay ku socdaan liidarada caalamka influensaha leh ee usoo kala dhuumanaya inay member ka noqdaan leafgood weliba magacyadooda qariyey si aysan weli u weyn shirkaday u shaqaynayaan ama inay shaqadooda ku waayaan ayay halkan yimaadaan magacyo kale isku diiwaangeliyaan ama magacood isku diiwaangeliyaan mana la sheego. Waxaa dadkaas ka warhaya 4 qof ee shirkadda ugu waaweyn, waa ninka siyaha ka ah iyo mataqaanaa marketing madax marketingka iyo Tim Miller iyo mataqaanaa Ryan, markasta way sheegaan waa la qariyaa. Okay, ayadoo hadda 2-3 bilood jirta, haddii dad intaa la'eg ee liidaro waaweyn ah oo influence ku leh marketka ay usoo kala dhuumanayaan, bal adi qiyaas 2-3 sano markay jirta shirkadan, xagee joogtaa, xagee gaarsiisan tahay, number noocee dad ayaa ka diiwaan gashan? Weliba waxaa la qiyaasay sanadka 2023 markuu dhammaado statistikada ugu dambeysay in 1,500,000 ilaa 2,000,000 lagu dhawaanayo oo qof inay isdiiwaan geliso. Marka powerline metriciska si fudud horta kuusoo gaaraya, dadka hadda isdiiwaan geliya weli waa cusub yihiin, dadka bisha soo socda isdiiwaan geliya weli waa cusub yihiin, dadka isdiiwaan geliya bisha soo socda weli waa cusub yihiin, jaanis ku fiican haystaan. Laakiin dadka imaan doona bilaha 8-aad, dadka imaan doona bilaha 9-aad waxay ku noqonaysaa xoogaa culays oo already meesha way soo buuxsamaysaa in uu soo gaaro metriciska, in uu soo gaaro mataqaanaa metrics 2x15 in uu buuxsamo xoogaa way daahaysaa. Laakiin fursadda annaga hadda aan haysanno waxay tahay inaan iyo ka faa'iidayso. Tusaale kale idin tusaayaa oo ah Nigeria waxay ka dambeeyeen Soomaalida 3 isbuuc markay fursadda arkeenna automatic kuna qofay ku dhuwiyeen waa la soo saaray maalin dhuweed. Wiigi koowaad 4,000 la keenay, kadib 3,000 lagu daray habeenki dhuweed oo Khamiis oo baymentiga dhacay 1,500 kala kusoo biirtay. Leader sport markaa gasho hal qof oo Nigerian kuma jirin 3 isbuuc kor, haddana waxay ku leeyihiin 3 leader sport oo Qatar ah oo very active ah, weliba mid wuxuu dhow yahay kuwa kore oo top 4-ka top 5-ka top 2 inuu soo galo ayaan rajeynaya bilaha soo socda. Marka fursaday arkeen waa naga dad badan yihiin, waa naga fursad badan yihiin, laakiin annagana fursadaas anagoo yar inaan aragno negative iska dhaafno, waxaan waa forecast, waxaan waa la isku dhacaa, waxaan waa san, ma jirto waxaas. Meeshan forecast maaha, bitcoin lagu trade gareynaa maaha, meeshan xafiisa lagu siiyey, dukaana lagu furay, trainingkina waa lagu siiyey, marketkina waa kaasaa lagu adiga iyo raganimadaada leafgood noocaas u samaysan tahay ku darso. Weliba naqshada ay ku shaqeynayso waa brand new system network marketing, multi-level marketing. Aniga markasta waa kasoo horjeeda jir waagi hore kuwa hore oo shaqeynayay, laakiin kan wuu ka duwan yahay. Kan waa mid cajiib ah oo ah membership system. Kan waa adiga haddaad memberkaaga ilaashato, meeshan development ay samaynaysaa. The more development samaysana, adigana dhaqaalaad samaynaysaa. Marka aad membershipkaagana ilaasho, horena u soco. Next. Meesha marka lacagta isbuuclaha ugu horeysa waatana weekly fast start bonus 10 levels wax lagu siinayaa, 10 level oo hoos ah 1, 2, 3, 4 aa lacag samaynaysaa, and from members and affiliate, dadka memberkana lacag ka samaynaysaa iyo affiliate kale. Memberkaaga adiga kugu xiran lacaga ka samaynaysaa si darajooyinka ku kala joogaan, hadday generation 1 ku yihiin iyo hadday generation 2 ku yihiin iyo hadday generation 3 ku yihiin, lacaga ka samaynaysaa. Kolley waxaad ku aragteen matrix bonus kiin, waa ku aragteen meel ay ku qoran tahay $5, meel ay ku qoran tahay $4, meel ay ku qoran tahay $2, $1, content centi. Haddaad ila aragteen waa levelada lacagta lagu samaynayo. Sidoo kale waxaa ku yeelanaysaa 100% haddii aad si toos ah qof u casuunto asoo isticmaalaya linkigaaga 100%. Meeshan 100 la isku diiwaangeliyaa, 5-20 ayaa yeelanaysaa.
qualify to earn from the referral of your referrals. Haddii adiga dad aad keento oo ma taqaanaa dadkaaga ay dad sii keenaana iyadana 10 levelka aad ka samaynayso, waa kuwa aan kuu sheegaa meel $5 arki doontaa, meel $2, meel $4, marka levelada hadaan tiimkaygu waa badan yahay, tiimkaygu isku si metrics lacag uma sameeyo. Waxay ugu xiran tahay generationka iyo godadka iyo qaanadaha ay u kala jiraan iyo sida wlib u shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa level 1 qofkii ugu jira inuu 2 qof keeno oo saas active u ahayn, laakiin level 3-geyga iyo 4-geyga dad ku jira ay layidhi riskatara yihiin 15 qof, 15 qof ay keeni karaan labada isbu ama 20 qof ay keeni karaan. Marka saasay lacagta ku imaanaysaa, qaabkaas ku imaanaysaa. Next. Kaakana marka asagoo si fiican loo kala sharxay, qofka asagoo aan ranked ahayn oonba darajo haysan, hadduu hal qof keeno, qofkaas wuxuu ku yeelanayaa qolkiiba konton 50% $5, kontonka wuxuu ku yeelanaya $5. Haddii laba qof noqdaan, asagana bronsiyuu noqday, kontonkiisana waa usoo laabtay. Asaga darajuu gaaray oo bronsi ah, kontonkiisana waa usoo laabtay. Markuu bronsi level taagan yahay, 50% waa taagan yahay. Level 1 oo dhan wuxuu ka samaynayaa 50%. Sidoo kale maadaama uu bronze noqday, waxaa u bilaabanaya inuu dhaqaale ka sameeyo level 2. Sidoo kale markuu darajada silverka gaaro, wuxuu ka samaynayaa dhaqaale ilaa 4 generation 1, 2, 3, 4 ayuu dhaqaale ka samaynayaa. Markuu darajada gold gaaro, wuxuu ka samaynayaa dhaqaale ilaa 1, 2, 3, 4, 5, 6 generation. Lixdaas generation dadka ku jiray ku xiran yihiin. Waxaa laga yaabaa generationka koowaad inay kugu jirto 100 qof, waxaa laga yaabaa generationka saddexaad inay ku jiraan dad ka badan mataqaanaa 200 qof. Maraa tiimuku sida awood u lahayn dhaqaalaha u imaanaya lacagta fiican u imaanaysaan ka hadlaya. Okay, qofka markuu platinum level gaaro, asagana intaasoo level deep ayuu lacag samaynaya. Darajada ugu dambeysa waxaa waaye waa diamond level, all shuruudihii dhan waa buuxiyey bilaw ilaa dhammaad levelada dhan lacag ka samaynaya. Marka saasay simple u tahay, meesha lacag waa ku jirtaa tiimkii ila dhisaa ka horeysa lah. 2x15 metrics su u shaqeeya waa tan. Marka labo ka bilowdaa, labo haddii mataqaanaa 2, 4, 8 number saas iskugu xigaa ma fahan, waana monthly commission bishiyaa la bixiyaa. All members are braced in metrics. Waxaa la hoos dhigayaa metrickaaga, the sooner you lock in the higher you will be. Ma fahanta, haddii aad ciyow imaato oo mataqa meesha member ka noqoto isdiiwaan geliso, waxaa shuruud ah ciyow inaad lacagta iska bixiso meesha aad ka mid noqoto, si aad powerlinekaaga iyo metrickaaga goor hore ay systemka u galaan. Dad waxaa jira isdiiwaan geliyey ama shaki ku jiray ama wax ogaanayay mataqaanaa khamiista hore aan lacagta bixin, weli registration khamiista labaad ee ku timid aan weli lacag bixin, way dhacdaa. Taasoo kale markay dhacdo, aniga haddaan isregistrey khamiistan, haddaan isregistrey maalin sabti ah, khamiista markii la gaarayna aanba lacag bixin 1 week, weli shaki igu jiro. Khamiista kale haddaan la igu gaaray, waxaa cad inaan hoos u dhacayo. Maxaa yeelay spotkaagii adiga marka hore aad joogtay waxaa kaa hormaraya dadka lacagta bixiyey, adiga hoosaa lagu sii dhigaa. The more aad dahdo, hoos aadaysaa. Marka fursadda waxaa waaye markii lagugu casuumo systemka aad ogaato si u shaqeeyo, automatically isregistre, qotoka dollar baxso, spotkaaga xiro, qaybtaada xiro. Next. Meeshaan norka waxaa waaye lacagaha laga samaynayo live good $2,000 ilaa meesha ugu dambeyso ah $16,000. Unranked adigoo ah $2,000 waa samayn kartaa. Unranked adigoo ah $2,000 waa samayn kartaa. Waa goormee laakiin metrickaaga markuu si fiican usoo buuxsamo oo darajooyinka 12 god aad buuxiso, nambarada ay ku buuxsamaan halo mali maqlaa, telefoon ay soo gal raali ahad.
كوس ما عسيف كو مقلا محمد فيري جود هالي هذا marka leebalada aad lacag ku samayn karto meeshan aad ay muhiim u tahay. Muhiimadana ma aha in ciyuur 2000 hore ay ka imaanayse, muhiimadu waxay tahay leebaladaas inaad fiirsato, in adiga aad ka shaqayso inaad buuxiso iyo inaad adiga sugto. Warka inuu cadi yahay fiican in lagu wareeran fiican, in adiga aad ka shaqayso inaad leebaladaas buuxisid oo commitment-igaas aad leedahay, waqtigay rabtaa kuu qaadato, dadaalkay rabtaa kuu qaadato oo creative aad noqoto, iyo in aad sanad lacag intaas ka shubato leveladaas ay kaaga soo buuxsamaan dadka upline kaaga ah inaad sugto. Meeshaan 60,000 ka badanaa laga sameeyey. Waxaan arkay in boostigu u dambeeyey Tim Miller 100,000 oo dollar uu gaaray. Tim Miller 100,000 waxa gaarsiiyey ugu dambeeyey waa tiimka Nigeria. Marka runta idin sheego, labada qof ee Nigerianka ah ee liidarada waaweyn oo saameynta lahaa asagay koos xiran yihiin. Markii Ree America uu tiimka u dhisay, ee tiimkiisa America meel kasta uu ku faafay, Latinka iyo dadka cadaanka kulli uu si fiican tiim fiican ka dhisay, wuxuu ogaaday potentialka Afrika inay kaga faa'iidaysan karo si uu darajadiisa u sii saaidiyo. Saddex qof oo liidar ah oo network marketingka yaqaano la dhiilgareeyay ayuu kusoo daray ayagaa tiimkan 8,000 oo qof dhisay. Ma fahmi? 2 isbuuc kor lacag 3,400 ka sameynaya marka la isku daro wixiis, hadda 100,000 oo buuxsamay, 100,000 oo dollar muddo 3 bilood ah ayuu ka sameynaya. Ma fahmi? Marka hadduu sii socdo waxay tagaysaa wiigii inuu ka sameeyo 100,000. The more oo rankigaaga sii socdo, tiimkaaga uu weynaado, waxaa dhismaya dhaqaalaha meesha kaasoo galaya. Marka 2,000 ayaan markas daba taaganahay, 2,000 ishiyaan lagu hayna, isha lagu hayo ani tiim nuucaan dhisi karaa ma maytarkasa iska sugaa, mis waxaa ii haboon inaan tiimkeyga xooga saaran dhiso, tiimkaaga ku haboon ayaga waqti geli saad dad ku heli laheyd ood meeshaan u fahansii laheyd adaa lagaa rabaa oo mas-uul ka ah. Margin bonus kuwa karaba. Margin bonus 5 generation deep. Asagano 5 generation deep wa. And 50% margin bonus on your directs. Dadka directi kuwa oo linkigaaga toos ugu xiran 50% kelisa. Sidoo kale and unlimited margin bonus. Unlimited margin bonus kano waa levelada markay ku bataan ayaad lacag badan ayayna ka helaysaa. Lacagtaas waxay ku xiran tahay levelada iyo generationka ay yihiin. Lacagaha tiradooda meesha ka imanayaan waa meesha soo ahayd. Quality to earn from the referrals of your referrals. Referraladaada maadaama ay yihiin dad leaders fiicana, waxay sameynayaan leader kale. For example, aniga 3 referral invite gareeyay, 2 kamid ah wax activity ma qabtaan, dadku waxay noqdeen iska suga ah. For example, waa muhiim maadaama ay dadka noqdeen active generation meshes ma imaanayan, kii weynaa tubada inay kusoo gaarto baa iska sugaysa maane, adi maada create green ma dhisin leader saameyn yeelagna. Marka waxaa muhiim ah markasto inaad aad ka fikirtid inaad isku dhex wado 10 qof aad qoraysaba oo awood u leedahay bishan aad qoraysid, 5 kamida inay noqdaan leader fiican, 5 kale haddii ka diidaan xataa tartiib tartiib ayaa soo galaya qatar. Laakiin markasta ku dhiirigeli, waxaa laga yaabaa qof ku dhahay ani dad ma keeni karo, waa arka aniga ana tiimkeyga kasoo dhaabaxay, markaan keenay wuxuu yidhi dad ma keeni karo, waxaa culays ugu tahay, 2 qof wax ma u sheegi karo, qof wiigii whatsapp kama wicin, wax badan uu ii tiri qofkaadi alaahal. Aniga saa u dhiirigelinayo wax ugu sheegaya halkan kamar halkan kamar saa u lahaa, hadduu 3 isbuuc silver u gaaray qofki, 1 qofna aan umkeen asaa keensan. Marka qofka wuxuu sameyn karaa, saameyn wuu yeelan karaa. Waxaa la rabaa qofka dadka adaa keenayso inaadan ka harin oo dhiirigelisid oo kambanigan quruxiis iyo shaqadan quruxdeeda aad tusto. Markastana dhiirigelinta ay muhiim tahay, uu mataqaana saameyn karo sida Tim Miller uu sameeyey, uu sameyn karo sida Kari Karsal uu sameeyey, waxba nama dheera ay laftikood waa naga dad badan yihiin, waa sax, waa naga mataqaanaa fursadaha yaqaanaan iyo suuqa suuq u shaqeynaya,
anagana waa gaari karnaa, laakiin negatifka aan iska dhaafa, waxaan waa tuugo iyo waxaan waa laisku dhaca iyo waxaan waa CJ Stoyle, waxaas bullshit waa aan iska dhaafa. Waa tan waa tii personalki waaye, leveladii waaye, darajooyinkii waaye, darajada personal enrolledka waa 50% oo bas haddii aad dad keento. Sidoo kale silver haddaad tahay waa 10% iyo 10%. Goldi haddaad tahay sidoo kale ayadana waxaa ka sameyneysaa four levels. Platinum haddaad tahay waxaa ka sameyneysaa 5, diamond haddaad tahayna shuruudi oo dhowna. Generationada waa kuwaas aydin sheegani. Retail commission and from your retail customer budget. Haduu qof customer ah ki iibsado retailkaaga linkigaaga, commission aa kaheleysaa 50%. Waa commissionka lafkiisa wuxuu leeyahay, commissionka lafkiisa wuxuu leeyahay leveladi waa same level waaye, waa isku mid, waa isku darajo 50%-kii bronsigii waxaasoo intaas waa isku mid, intaas waa isku mid. Influencer bonus haddaad tahay, haatan influencer bonus market products to retail customers on a large scale fair good way. For example, adigu waxaad market gareysay xayeysiisay productigii adigoo isticmaalaya retailkii linkigaaga, laakiin retail linkigaaga markaa isticmaalsay 5 qof iyo 2 qof maada u sheegine market weyn oo massive ah oo dad badeecada gadanaya ku xigta. Ma fahant? Dadkii sales fiicanay soo xareeyeen, saleskaas lacag fiicana kaasoo geliso. Haddaad awoodo linkigaaga inay isticmaalaan si joogto ah 5-20 xarun oo supplement lagu gado, ama xarumaha jiimka, ama mada supplementiga iibiya, ay os linkigaaga ugu iibsadaan ayagoo customer ah, adiga commission fiican oo dabala kaasoo galaya. Saas waa ujeedada. Meesha ugu dambeysa waa tan marka diamond bull haddaad gaarto, waa meesha ugu dambeysa, waa darajada ugu dambeysa, waxa waaye 2%-kaasaa sugeysaa oo kambaniga saleska ay sameeyaan intuu la egyahay. Hadday sameeyaan 10 million iyo hadday sameeyaan 100,000, wixii ay sameeyaana 2% ku leedahay. Markaa kambani kacaaya waaye maasha allah. Markaad bronsi haddaad tahay waa inaad 2 qof keentaa, labadaas qofna ay ahaadaan active si kale kuma noqonayso bronze. Labada qof markaa keento adiga bronze noqonaysa. Sidoo kale silverka 10 qof oo adiga direct iska hoos qorto, ama 3 qof oo bronze ah oo ka yimaada tiimkaaga. Platinum waxaa uru platinum, darajada platinumka hadaa rabto inaad sameyso must have waa inaa haysataa 100 qof oo active members ah, ama 3 lugood oo midkiiba mataqaana goldiya ayaad ku noqon kartaa platinum. Dadkaas oo ka koobnaanaya guud ahaan 500 qof. Diamondkana sidoo kale waa 3 lugood oo platinum ah, ma fahantay? Plus total of 2500 active members in your team, oo teamkaaga ay ka mid yahay. Top 5 reasons to join, 5ta ugu muhiimsan ee loogu soo biirayo shirkadan. Number 1, we just official launched. Shirkadan mar dhowaa la diiwaan geliyay, way cusub tahay. Kambanina sidiisa markuu cusub yahay lagu biiraa oo waxa la qabsadaa. Number 2, high quality and very affordable health products. Daawo tayo leh oo quality leh products, qiimaha leh aadna u fiican, qiimahoodan qof kasta u awoodo. Dadka taajirka iyo dadka faqriga iyo dadka mataqaana dhaqaaladu yaryahay, qof walba maanta u awooda daawadaas inuu iibsado. Marketing system iyo tools and training. Marketing systemkooda waa very simple. Waxaa lagu siiyey linki oo wata video
لاندنج بيج كا وحاوة تفي وحاكو جو لحكتور فيديو بركا ساس قفك لينك يقدرت اوتوماتيكلي وحو بلاي ليا فيديو فيديو غاس وحو كارلا كمباني قردن باور لينك وحو كارلا سيلس كيو كارلا قفك كمباني لها او هارلا يا كجرا سيدو كارو وحاكو جرا متقانا بروتسكي باور لينك سو الشقايو سيد العقد لو سمي بركا very important هو فيديو وحو جرا ماشا وحو يا very important ayiga hadda markay isku diraayaan waxay yiraahdaan markay video qof u diraan waxay yiraahdaan make the tour video gan booqo oo clear dhageyso wuxuu ka hadlay qofku haduu wax fahmay video uu ku soo daawado su'aal uu ka keenay waxan video uu yahay camera markaas uu sharaxay qofku waxan in fursada ay u qoran tahay marka video markaa qofku loo diraa a simple and powerful lucrative pay plan بي بلان او سيمبل او عط او كلير حدنا اوود له او وحاويان دخالات نوع فضل كو ايمان ايو اوود له تاس نمهيم واي ايدن لغا فايد استو كبانيغا وحاسمي بينجل بان كلينيس كنكل رادو او مدل لباتن سانا كجري ندوك ماركتين شركات بضن او سكسسفل كل نقضي kuwaasoo ka shaqeynaya nutrition supplement industry been wuxuu yaqaanaa sida dadka loo caawiyo inay guuleystaan oo dad badan oo ka soo caawiyay inay heer gaarin haddeertaana wuxuu rabaa live good nidaamkan cusub iyo mataqaanaa style-kan cusub in uu ku dominate gareeyo shirkadihii oldiga ahaa oo network marketing case waxa ku mataana ah oo la shaqeeya madaxa marketingka Mr. Nodder Kasan sidoo kale Lisa Goodin oo ah director agaasimaha product education daawadan iyo waxay tahay sida isku dardaraay waxay jirka u tahay iyo qof binaadiga waxay u tareeso gabadhaas shaqadeeda tahay sidoo kale Ryan waa madaxa developmentiga iyo productiga daawooyinka lafkooda markii exercise ay noqoto weight management ay noqoto marka gasho video yidisa YouTube can live good asaga inta badan sharaxa oo aad iyo aad u sharaxa marka su'aasha lagu weydiiyo waa tan marka adiga ma waxa tahay A B or C saddexdan darajo mid ka tahay meeshu waxa weeyaan fursada tale saddex darajo ka rabtaa inaan noqoto I want to become an affiliate member waa level A waxa waa top level waa I want to become a member ana waxaan rabaa inaan iska member iska noqdo sidoo kale I want to become a retail customer ani meeshan lacag kama sameynayo badeecada raqiiska ayaan rabaa inaan aan meeshii iibsado marka saddexda option waxaan number 1 ah number A taa laga faa'iideysto get back with the person that invited you and let them know you are very good marka soo fikirtid oo kambanigan rabti inaad ku soo biirto darajada aad ka galayso waxaad kula soo laabanaysaa qofkii marka hore kugu casuumay isaga kala tasho tee igu habboon dheh tee rabaa inaan mataqaan hormarka sameeya marka isaga ku sheegaya qofka waa mahadsantihiin mataqaanaa waxaan rajaynayaa inaad websiteka kambanigana booqataan emailkoodana waa kaas meesha ku qoran oo wixii mataqaanaa information halkaasaa loogu diraa website koodan waxa ku jira shahaadooyinkooda iyo information kooda waxa uu meeshaas kala soo qabtaa